Unit-ka koowaad bogga 15aad casharka waxaan maraynaa grammar ah dil bilgisi waa grammar waa macluumaad luqadda ku saabsan bilgi af Turkiga waxaa la dhahaa macluumaad dilna laba siyaabood aa loo dhahaa hadda kahorna casharada waa ku sheegay dil carabka lisaanka carabka oo afkeena ku yaala waa la dhahaa luqadda caadigana af Soomaali markii aan leenahay waxaan u dhihi karnaa Soomaalije waa la dhihi karaa ama Soomaalida afkooda oo Somaliland dili Soomaalida afkooda Soomaalida luqadda ay ku hadasho dil luqad iyo carab labadaba waa la dhahaa marka grammarka aan maanta marayno bu shu oo kim iyo ne bu hadda kahor waxaan ku sheegnay bu waa kani oo this u taagan Englishka luqadda Englishka ama Carabiga hada shu masaafo yar mataqaanaa wax ku jira kan kaasi kaas ka xageey saddexdaas markii aad kala dhahayso af Turkiga bu shu oo salahan buuga ah haysataan waa aragtaan who iyo mataqaanaa what ayuu idin kala tusayaa who waa kim qof macluumaad ku saabsan who is this qofkani waa ayo markii aad leedahay bu kim ayaa leedahay kaasi waa ayo oo kim anaa qof aadan aqoonin oo dad badan ku dhex jira ayaa farta ku fiiqaysa qofka ugu xageeya waa ayo markii aad leedahay oo kim kaasi waa ayo oo hadda ka horna waan idin iri markaan ku celinayaa oo waxa ay u taagan tahay afka Turkiga waa third personka luqadda Englishka qof ini ka maqan oo asaga iyada oo mataqaanaa oo noolaha sida xayawaanaadka iyo waxa aan nafta ku jirin oo ashyaada markii la tilmaamayo Englishka he she it saddexdaas af Turkiga waxay ku wada kulansataa oo he she it af Turkiga kaliya waxa lagu soo koobaa oo waana ku baran doonaa insha Allah casharka dhexdiisa ne waa what ayay Englishka u taagan tahay what kani waa ayo iyo kani ma maxay sida aan leedahay kani waa ayo kani qof ma waaye qofkani magaciisa ama shaqaduu qabtaa ama muxuu ku yahay markii aad qof bini aadan oo noolo aad tilmaamayso iyo markii aad ashyaa buugani yaa leh iyo kani waa maxay xayawaankani waa iyo ama shay jamaadaad markii aad tilmaamayso waxyaabo walxa waxa u isticmaal lahayd ayaa nee ah tusaalayaasha hoos ku qoran aan ku arki doonaa buu masa kani waa miis oo falaarta dusheedana waxa inoogu qoran waa aragtaa yakan waa dhow baa laga wadaa yakan waa dhow masaafada dhow falaarta intay ku jirto saddexda falaar soo siyaala inta masaafo ay ku kala jirto in la mida ayaa ku kala tilmaamaysaa buu masa kani waa miis shuu masa kaasi waa miis falaarta shuu masada horteeda dusheeda waxaa ku qoran falaarta dusheeda waxaa ku qoran uzaak waa fog shuu masa kani waa miis baan niri korkeeda fog baa ku qoran uzaak uu fog yahay miiska u dhowaa kani xogaha ayuu noo jiraa oo masa markaan nidhaahno falaarta dusheeda waxaa ku qoran jog uzaak aad buu u fog yahay sida falaartiisa falaaraha kale markii loo fiiriyo uu uga fog yahay si la mid ah ayaan ku dareemi karnaa
example-ka dhinacan ku yaala orneeg baan niri orneeg tusaale ayaa laga wadaa example bunne tani waa maxay bunne tani waa maxay budolaab tani waa qaanad waa qaanada dharka ama alaabta lagu rito dolaab buukim kani waa ayo buu oretmaan kani waa macallin buugga adika shaashadda inii saaran bunneeda horteeda waxaa ku aragtaan dir ayaa calaamad waxaa la idiin geliyey aashani qowseynkan dhexdeeda waxaa la idiin geliyey dir dirtaasi buugga aan haysto kuma qorna laakiin waa erey u taagan hadalka markii lagu adkeynayo luqadda carabiga leh englishka kuma arag markii la adkeynayo oo nuqtada aad dhigayso kani waa maxay kani waa qalinkayga ama kani waa qalin markii aad leedaho hubaal aad u dhahayso ayaa dir iyo tir labadaba gadaal ka raacda iyadana sharci ayay ku kala duwan yihiin casharada horaanteena ku arki doonaa buu kim baan niri geeskeeda buu oretmaan kani waa macallin cashirkan tusaalayaal badan oo ina tusi doonaa si aan u kala fahanno xagga hoosaan u soconaya nambarka 3aad örneklardaki gibi cümleler oluşturalım jumlooyin waxaan samaynaa oo sida tusaalayaasha kor aan ku soo aragnay camal aan samayno jumlooyin sida tusaalayaasha kor ku qoran camal su'aal iyo jawaabteeda oo what is this is a book camal sameeya bunne kani waa maxay meeshani guri baa inooga muuqda tusaale ahaan bunne baa ku qoraysa ama bunne dir kani waa maxay labadaasba waa u dhihi karaa bunne waad dhihi kartaa shunne onne adoo kala gelinaya waxa aad samaysaa buu ev kani waa guri camal guri haddaa casharaanta hore aa ku soo aragtay dabcan buu keliya ka hormarinaysa ama shuu ama oo sideedaa u qoraysaa kani waa guri sawirkani gabar baa ka muuqata tani waa ayo waa buukin baa haysaa buukiz baa tusaale ahaan tani waa gabar baa lagu leeyahay kuwa kale waa ubax baa meeshaan ku aragnaa intani waxaa ku aragnaa nin ciyaaryahan ronaldinho ka muuqda qofka magacii ama adoo sheegayay shaqada uu hayo iyo waxa shayga iyo astaanta uu leeyahay adoo kala muujinayo insha allah buugga hadduu inii daabacan yahay inta u daabacan yahay ku sheegaato asxaabta qof cod u furan yahay oo agtii cod ay ka soo yeerayso haddii uu jiro marka nambarka afraad aan u gudbo dhammaan waxay ku jiraan aan umaleynaa muud ay ku wada jiraan qofka ugu dambeeya oo galaxy uga qoran tahay magaca ma uga qorno qofkaas microfonka ma haysto inuu muud ku jira in kale ma arki karno please muud gal haddii kale microfonka haddaana maqlaysid microfonka ku xiro okay ku socosteen nambarka afraad aşağıdaki kelimeleri uygun boşluklara yerleştirelim kelimooyinka hoos ku qoran meel iyada ku habboon oo qaybta hoose aan ku bubuuxino ama aan gelgelino tusaale ahaan afar hoosteeda waxaa inoogu qoran booliis waa boolis kush waa shimbir boostajo waa ninka boostada keena janta waa shandad sharkaji waa nin heesaa ah fanaan heesaa ah benjere waa daaqad qaybta hoose ekraan shaashada inoo tus nambarka afraad kabeeg waa ey kabo waa albaab ama irid kedi waa bisad ama yaanyuur mukulaal sidaa u taqaano ev waa guri hooy ah
öğretmen waa macallin, abukaat waa abukaat, taleefon waa taleefon, bilgisayar waa computer, daftar waa daftarka book note-ka oo lagu feegaara qalimaanta notiska lagu qorto qoraalada oo gacanta ah. Autobus waa bas, garson waa kabalyeri, qofka maqaaxida ka shaqeeya service-ka bixiya. Chai waa shaah, muhandis waa injineer, hemshire waa kalkaaliye ama kalkaaliso. Marka qaybteeda dhinacan waxa nooga muuqata meelo bannaan. Kim ayaa calaamad su'aal la saaray oo who ah, iyo ne ayaa question mark la saaray oo what u taagan. Wixii ashyaada qof ku saabsan masala sida booliska, macallinka, abukaataha, kalkaalisada. Intaas qaybta waxaa hoos keenaysaa waa inay qisheeya kimta hoosteeda. Neena wixii aan naf ku jirin iyo waxaa hoos keenaysaa wixii mataqaanaa xayawaanaad, wixii bini'aadan ka baxsan ayaa needa hoos keenaysaa sida guriga, shantada, buugga. Marka qaybta adika uu inii banaanya buuxiya. Qaybtani waxaan u gudubnay cashirka ah plural. Kelima mataqaanaa mufrad ah oo keli ah, singular ah, sidee jamac looga dhigaa? Luqadda Ingilishka iyo Carabiga marka aad baranayseen dabcan ma ku arki jirteen buuggiina buug English uu inuu yahay. Hadda ka hor shalay baan asxaabta u sheegay waa ku celinayaa. Buugaagta haddii Turkiga aad ku sugan tihiin ama buug Istanbul meel lagu iibiyo aad joogtaan, buugga markaa iibsanayso waxaa lagu weydiinayaa Carabi ma isku fiican tihiin mise English. English haddaad tiraahdo buug fasiraad gaar oo sida kan inii hor yaala oo mawduuc walba hortiisa magaciisa lagu fasirayo haba yaraatee ayaad lagu siinayaa. Haddaa Carabi isku fiican tihiin Carabiga lagu siinaya. Marka shaashada jowl eki baa leh. Jowl eki waa plural suffix, waa jamac. Jumlo singular ah markii plural laga dhigayo. Meeshani qaacidada qaybta buluugga inoogu qoran waa sharcigan. Waxaa fiirisaan maalinkii cashirka mataqaanaa alfaabeetada Turkiga aan qaadanaynay shubane iyo shaqal markaan u kala bixnay. Shaqalka 8 ahaa waxaan u kala qaadnay inje iyo kalan. Kalan iyo inje ayaan u kala qaadnay. Waxaana note hoosteeda idinkugu xariiqaan idin dhahay 8 xaraf sharci walba oo grammar Turki ayaga haga. Haddaa inta ay qoyan yihiin geeso loo kuleelka lagu gooyaa, inta ay jilcanta haddii aad adkayso wax dambe oo grammar xaggiisa kaa dhibi doono ma leh. Ilaa waxay kaa saacidaysaa jumlo walba dhawaqeeda sida loo dhawaqa maadaama ay u qoran tahay way kuu kala bixinaysaa. Xaraf walba oo gadaal ka buuxiyo mataqaanaa meelaha bannaan buuxi ama markii grammarka cashira lagu soo hordhigo. Haddii intani ay iska fahansantahay qaacidadan iyo qaacidooyinka la mid ah asaasiga aad ku fahanto insha Allah dib dambe wax kuu dhibi doono ma lahan. A, E, O, U intani waxaa la isku dhahaa kalan. Kalan oo buuran ayay u taagneyd laakiin inta dhawaqa ayay mataqaanaa ku culusta carabka ayay ku culusta. A, E, O, U ayaga Turkida markii loo fiiriyo ayay carabkooda ku culusta darteeda ayay kalan dheheen. Afartan hoosna inje ayaa la dhahaa. E, I, E, U. Marka xaraf la jamcinayo oo ay soo gasho afarta kelimada iyadoo singular ah plural ka dhig lagu dhaho horteeda la sii baneeyay. Haddii xarafka ugu dambeeyo ama kan ugu dambeey kan ka horeey aan idhaahday shaqalka ugu dambeeye bahasha ku jirta ayaa lagula jamcinayaa. Masala afartani xaraf mid ka mid ayaa jumladii jamci lagu dhahay soo gashay. Haddii afartan kalanta ay tahay laar baa dhahaysaa. Afartan injeeda haddii ay soo raacdo laar baa raacinaysaa. Ha ku wareerina hadda zoomkana dib ugu ceshada recordingkiisa dib u daawada.
waxaana qiyaasaya inaad dib ka fahmi doontaan insha allah. dhinacani geeskani bulnar Quebec hadaati bu shu oo baan arkaynay oo bu iyo shu oo ayagoo jamac ah. kani waa maxay oo this ahayd hada ahayd this baa markaana looga dhigay. shu oo that ahayd those baa meeshana loogu dhigay oo shunlar iyo onlar ayaa bedelkooda buuxiyey. bulnar Quebec kuwani waa ama kuwani waa eeyaal. eeyaashani way noo dhow yihiin. yakan near they are near to us darteeda waxaa loo dhahaa yakan way dhow yihiin. bulnar Quebec kuwani waa eeyaal. shunlar Quebec kuwaasi waa eeyaal. onlar Quebec kuwaasi xaggaa fog joog usaag oo aadka nooga fog far away from us ayay u taagantay joog usaag. marka qaacidada hoosteeda qaybta jaalaha tekil oo singular ah mufrad ah keli ah iyo jowl oo jamac ah plural ah ayaa meeshani lagu kala fahansiinaya. kitaab baa meesha ku qoran. kitaab waa book ayuu u taagan yahay. markii kutubo buugaag badan aan dhahayso dabcan xaaladaha istisnaa'iga oo soo kordhayo oo mataqaanaa sida luqad walba ay leedahay. dabcan af turkigana wuu leeyahay. cashirka wax yar kadib qoraanteedna ku arki doonaa. kitaab kitaablar markii la dhahayay kitaabta bida u dambeysa horteeda ayaa ku jirta. aadaas darteeda ayaa laar loo dhahay. qiz oo aan dhibic lahayn baa ku jirta darteeda weli qaybta waxaa lagu jiraa ahayd kalanka qaybta kalanka lagu jiraa darteeda laar baa loo raacay. kutular baa lahay. televisionar qaybtani geeskana intii mataqaanaa inje ah oo mataqaanaa laar la raaci lahaa ayaa dhinacana loogu dhigay. tekil jowl benjere kedi koy zoom aan ku celiyo waxyar ka hor kitaab baan dhahnay. kitaab un waaye book ayay la micno tahay. qiz waa gabar baan nidhi. kutu waxaa la lahaa baakada alaabaha electronic iyo waxaas lagu keeno. kutu oo sida sanduuqyada u samaysan ama sanduuqyada guryaha hortooda ku dhegan oo dadka fariinta loogu dhaafa. kutu waa baakad. television waa tv. benjere waa dariishad. kedi waa bisad. koy waa baadiyo. zoom waa cinib. benjere baa u dambeysay darteeda benjerelaar baa loo dhahay. kedi oo dhibicle baa u dambeysay kedilaar baa la dhahay. koy owda dhibicda leh labada dhibic leh ayaa dhexda kaga jirta darteeda koylaar baa la dhahay. zoomlar sidaan haddaa mar ku dhegaysataan insha allah inaa ila fahmaysaan waa u malaynaa. ciddaan fahmin dib ha ugu ceshato. wixii su-aal ka imaadaa dabcan ila soo wadaaga whatsappka. dhinacani waxaana lagu tusay bulnar nedir kuwani waa maxay. bulnar bardactyl kuwani waa koobab baa la dhahay. 4 koob ayaa meesha noogu muuqda. bulnarne kuwani waa maxay. bulnar nedir labadaas waana loo weydi karaa. bulnar bardak waana la dhihi kara kuwani waa koobab. bulnar bardactyrna waa la dhahay. shortcut answer ahaanna bardaklar waa koobab. bardaklar waa la jamciyey. bulnar kimdir kuwani waa ayo. bulnar oranjidir kuwani waa arday. geeskani kuwani waa arday.
kuwani waa arday alla oranjilar waa arday jamac arday waa rogaynaa bogga qaybtani wax inooguma harsano meeshani 2 noyd baana looga tagay oo jamaca ku saabsan qaybta buugga aan haysano noydkeeda qaybta hoose English baa ku xusan marka saylalala ve miktar bildiren sıfatlarla birlikte kullanılan isimlerde çoğul eki kullanılmaz. Mataqaanaa magacyada ama tirooyin ama value oo miqdaar wax lagu sifeynayo la daba raaciyo mataqaanaa lama jamciyo ayaana la dhahay magacyada mar haddii sida tusaalayaasha hoos inoogu xusan üç çocuk iki kalem 5 bardak az kişi çok insan birkaç öğrenci 3 çocuk 3 caruur baana la dhahay çocuk waa canug baa la dhahi jiray marka la jamcinayo çocuklar waa la dhihi jiray 2 canug mar haddii canug hadday 2 yihiin waa jamac hal way ka badan yihiin laakiin maadaama tirada 2 laga hormariyay hadalka 2 ciyaal ma ahan 2 canug bay noqonaya darteeda luqado badan carabiga iyo ingilishka tan la mid ah waay 2 qalin baa la dhahay qalimaan 2 qalimaan lama dhihin grammarka waa xaaladaha uu ka digayo iki kalem oo tira la raaciyey 5 bardak 5 koob baa la dhahay 5 koobab lama dhihin oo waa ka mamnuuc az kişi dad yar baa la dhahay az kişiler lama dhahay çok insan dad badan baa la dhahay dad badan dadyow badan ma noqonayso dad badan birkaç öğrenci xoogaa arday ah arday tiradeeda aan la cayimin laakiin meel isugu soo xumay birkaç öğrenci arday xoogaa ah noydka labaad son hecelerinde a o u bulunan bazı yabancı kelimeler ler ekini alırlar waxaa la dhahay kelimooyinka qaar oo luqadda ajnabiga af turkiga ka soo galay oo hingaadooda ugu dambayso xuruuftooda ay ku jiraan 3dan xaraf a o u waxa markii la jamcinayo gadaal laga raacinaya ayagoo inje iyo kalan loo kala fiirinaynin lar baa gadaal laga raacinaya tusaalayaasha ila fiiriya saacadlar saacad luqadda carabiga ee af turkiga ka soo gashay darteeda iyadoo 2 a isku xigsatay sida Soomaaliga xuruuf noocan oo shaqalada isku xigsada af turkiga way ku yar tahay sida af Soomaaliga oo badanaa xuruufteen xuruuf dheer iyo xuruuf gaab kala leedahay ma aha ilaahay kuma darnaadee saacad iyadoo ay ku jirto saatlar baa la dhahay baa gadaal laga keenay hayaal waxyaaba aad ku haminayso zoomka miyaa inaga go'an mise wuu socdaa ikraam mana maqshaa wuu socdaa ustaad ku soco anaa meel kala galaya okay Waqtigiisa. hayaalaar waa hobbiyaal waxyaaba aad ku haminayso xalaar xaalado kala duwan
seehadlaar waa dalxiisyo, roller waa mastarad sida jadwal camal waaye, alcohol waa qamriyo, symbol waa calaamado, misaal waa example, mashquulo, petroleer shidaal, petrolyaal maan nirahnaa, shidaal badan maan dhahnaa, qalblaar waa wadno badan, idealar fakaro kala duwan. Intaanba waa luqado carabi iyo english iyo latin ayay af turkiga ka soo galeen darteeda markii la jamcinayo xaaladda caadiga ahayd looma fiirinayo, waa xaalad aan caadi ahayn. sida englishka mataqaanaa markii la jamcinayo meelo badan s iyo baa la raaciyaa, laakiin xaaladda markii qeyr caadi ay noqoto wixii lagu dhahay hadeer way iga maqanta, laakiin markaan englishka baran jiray dab waa ku xasuusta sida kuwa es in gadaal laga raaciyo iyo kuwa lamid oo mataqaanaa sida niman qof dumar naago markii la leeyahay qaabka loo jimcinayo xaaladaha caadiga oo esta la raacinayo ma xaalado ka duwan dabcan ayay qaataan. Nambarka 5 meeshani aşağıdaki kelimeleri çoğul yapalım. Kelimooyinka hoos ku yaala aan jamcino ama jamac aan ka dhigno. Adiga ku feegaaraya insha Allah adigoo sharciga u eegaya. Defterlar, elbiseler, bankalar adiga u fiirinaya oo ka gudbaya. Nambarka hoose soru 2. soru 2 siiqatu su'aal ayaa carabiga lagu dhahaa markii hal englishka wax la isku weydiinayo oo su'aasha ay noqonayso jawaabteeda la rabo in ay mataqaanaa ku soo biyo shubato in yes or no ay noqoto, yes or no questions. su'aalaha la rabo in ha iyo maya ay ku soo biyo shubtaan. Nambarka 5 waa ka gudubnay. soru ekida example-keedaan u gudbaynaa. Intaan example-ka u gudbin 4 qaacido meeshan lasoo dhigo qaybta buluugta waxaan aragnaa a iyo o mar haddii su'aasha ay mataqaanaa xarafka gadaal in laga raaciyo ay mudan tahay intaas ku jirto mo baa raacinaha, e iyo e mi baa gadaal laga raacinaya, o iyo u haddii ay ku jirto mo ayaa la raacinaya, o iyo u mo ayaa gadaal laga raacinaya. tusaaleaan meeshan noo banbanaan soru baa lahay su'aal jawaab oo jawaabta ahayd meeshani kani waa maxay, kani makaas baa waa gasho kartaa, kani waa sidaasna waa dhihi haa kani waa sidaas waa dhihi kartaa, maya kaasi sidan ma ahan waa dhihi kartaa. waxaan ku arkaynaa tusaalaha hoos inooga muuqdo orneeg baa la dhahay waa tusaale example misaal buudolabma tani maqaanad baa buudolabma tani maqaanad baa, evet dolab haa waa qaanad. meeshani dhinaceeda buu masama tani ma miis baa, hayr masadiil meeshani calaamadani dhexdeeda waxa la dhexgeliyay waa aragtaa, hayr no maya ayay u taagan tahay, masadiil miis ma ahan, koltub ee waa kursiga kuraasta fadhiga lagu fariistaa koltub. bunlar köpek mi kuwani ma eeyaal baa, evet köpek haa waa ey. Nambarka 6 aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. Cümlooyinka hoos ku qoran sida aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. Cümlooyinka hoos ku qoran sida tusaalaha aan u dhamaystirno. Number 1 baa qaybtan inooga muuqdo xogaa hoos inoo siki zoomka. Number 6 nambarka 1 bu
buu oranjime kani ma arday baa la isweydiiyey. Evet haa ayaa dhihi kartaa. buu oranji kani waa arday ama ardayad ayaa dhihi kartaa. hayır buu oranji değil kani arday maahan. oo waxaa kusii qaban kartaa haddaa u baahato waay laakiin cashirkan gudaheedana looma dirsan. qof baa waxaa lagu qalday kani ma arday baa la dhahay kani ardayga ma waa macalinka misana markaan uniform la kala duwanayn da-dana laysla egyahay oo laysku qaldami karo tusaale ahaan meelaha jaamacadaha way dhacdaa. nambarka labaad buu sinifma kani ma fasal baa. evet buu sinif. hayır buu sinif değil. intaa adikaa ku baashaalaya nambar lixdeeda nambar oo 1 ilaa 6 sidaas ayay u samaysan tahay. nambar 7 u gudbaya. aşağıdaki cevaplara uygun sorular yazınız. aşağıdaki cevaplara jawaabooyinka hoos ku yaala su'aala ayaga ku habboon u qora. masala evet bu sandalya ayaa nambarka 1 jawaabtiisa ay noqotay. su-aasheeda maxay noqonaysaa bu sandalyama tani ma miis baa. si jawaabta ay u lahaato ay sida ay qoranta u noqoto haa kani waa miis ay u noqoto su-aal iyada ku habboon xagga sare ugu qor. awalka hore su-aalaha naloo qori jiray jawaabaha naloo diri jiray maanta jawaabaha naloo qoray su-aalaha ayaa bannaan eeba buuxiya. adinka ku feegaara waan aaminsanahay waa waxaa ka bixi kartaan cashirka haddaad si fiican iyo sidii la rabay aa u fahanteen. Buroscenerese waxaa ina geysaa boga 17 noo soo rog boga 17 Buroscenerese halkani waa halkee. maa ismu hada almakaan ayaa carabiga lagu dhahaa. meeshani magaceeda maxaa waaye. english way idinkugu qoranta adika where is this place. goobtani waa halkee. halka aadna keentay waa maxay iyo meel kugu cusub markii aad qof wax ka weydiinayso oo jumlooyinka aad isticmaal lahayd ayaan meeshan ku qoraahyadii aad isticmaal lahayd ayaan meeshan ku baran. Buroscenerese halkani waa halkee. Buroseev halkani waa guri. meeshan waa meeshee. meeshani maxay ka dhigantahay maxay u samaysan tahay. Shuroscenerese halkaasi waa xagee.